naxariistiisa lagama quusto ilaahay naxariistiisa lagama quusto qofka muslimka ene waxa waa naxariista ilaahay inay ka quusato yaani waa iimaankeeda daciif ah marka inkastoo wadankii qasmay oo ilaa Soomaali oo dhan wax yaani ummada Soomaaliyeed ku habsadeen inkaar qabsatay meeshii joogaya ha joogaano digdigaha joogaano waxa ha joogaano gaariso ha joogto Soomaaliyeeda caadiga oo hadda xurta ah yaani Soomaali waxba ku habsaday mana aragto waxa la horta xil dhimaantii dhimatay ala un xariisto ninka amxaarka dilay waxa waayay Soomaaliya dulduleelkeeda la arko Soomaali ayada isku maqan inta cadaw iski ilaali leed ayada isku maqan waana idii cadeeha waxaan idin ku cadeeya Soomaali inay isku maqan tahay halka shabaabke iyo kan la dagaalayo waa Soomaali al shabaab waxa leeyahay amiradiis waxaan u diraya dalka boobka ka socdo waa asbaabtiina leeyahay al shabaab dalka boobka ka socdo iyo xaalana waxa ka socdo xasa sheekh wuxuu ku dhaqaaqayo waa idinka waxaad masuul ka tihiin masuul waxa ka tihiin waay hadda ummada Soomaaliyeed hayad yani u banaan yani xur ka dhigi lahaydeen oo yani ummada Soomaaliyeed yani aan dagaal la gali lahaynin Soomaali halka ma taagnaa lahayn waxa lay al shabaab amiradooda waxaan leeyahay waxa waaye dadka isku dhamaahay waa Soomaali dadka isku dhamaahay waa Soomaali Soomaalina haday isku dhamaato ayada horta dib qabto koode waxa leeyahay dhicida iyo boobka iyo maanta xidaalka iyo dadkii maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii wiciinno isla jireen shirkada la dhahay ee hadda la leeyahay shidaal la la saxiixday oo caalami ahayn oo shirkadii waaweynaa oo la yaqiino maaliyadda lahayo cashuurta bixay ahaayeen madaxweynihii ka xadiraayo meesha la leeyahay xalano inta asiga loo imaan lahay asiga xalana tagayo walaalayaal waxa noogu wacan xas shiq asbaabta uu ka leeyahay iyo waxa ku wacan waxa waaye yani qabiiladii wuu iska jeheeyay qabiiladii wuu iska jeheeyay ee brika maalin yani hadii ee Soomaali kacdo yani wuxuu u yeelay cadaw cadaw oo la yiraahay shabaab oo yiraahay la dagaalama magaalada Muqdisho ciidamada beeleedku waa laga bixiyay waxa afka loo geliyay ee shabaab marka waxaad aragtay inuu dalka boob ka socdo boob aan wax natiijo lahayn oo ku siman madaxda hadda hayso yani hayso yani madaxda hadda hayso wixii ka faa'iido iyo wixii dhacdo ayaa horta ka socda dalkii dadkii Soomaaliyeen ayaa kale isku mashquulshay halka shabaabke ii kan la dagaalayay ayaa kale isku maqul isku yani isku mashquulshay waa fikrada shasheeyo waa fikrada shasheeye ka yimid waa dadkii ciidankii Soomaaliyeed qaranka ciidankii qaranka ee loo tababaray inay argagixisada la dagaalamaano loo tababaray dalka inay difaacaano loo tababaray ila tarii jiro oo loo tababaray ciidanka intaas oo kun ee oo joogo lama hool gelinina waxa la yiraahdaa qabiiladii sida hadhow siyaasiga qayliyo inuu oo yaani wax fahmo marka wax fahanyo oo sheegi qalad ka jiro si uu garab u helin qabiiladii waa la mashquuladeeyay inta la mashquuladeeyay waxaa la yiray ya dagaalamo al-shabaab la dagaalamo al-shabaab la dagaalamo la yiray madaxweynihii dhamma xaalad uu ka xadiray asi in madaxtooda loogu yimaado ninkii dalna ma daalo wadankiisa inta loogu yimaado saxiix hadduu saxiix ahayn wax oo daah furan inuu saxiix ahayn ya arintaas aad dhacday arintaas ayaa dhacday marka Ilaahay horta naxariistiisa lagama quusto inkastoo niyo jabmay yaabannahay haddana Ilaahay waa qafuran rahin Soomaalina ma aqaan shiray wax fahmi doonto kan jigjigo jooga asal isku mashquulshay in lagu dilo dadkiisa siyaasiga nin amhaara inuu dilo garoonkii aadan yani garoonkii jigjigo ku dilo yani Soomaali halkaas ayada isdhigtay Soomaaliya halkaas ayada isdhigto reer hebel isku haastaano Soomaali inkaar oo ummada Soomaaliyeed ku dhacday ayay ka mid tahay waxay tahay qadki Soomaaliyeed oo jabay
waxay ka mid tahay dalkii Soomaaliyeed meel walba Soomaali ha joogtee inay ku baxdilan tahay ani heesta aan jirta hadda ma aragta maal waraad wallaahi ilaaha iga sarreeye carabaan dhex jooga carab ayaan dhex jooga oo qadaaman ka shaqeeya mid i qabsata inay sheegaya soomaali dhanna haysata in tagdiriga gabar soomaaliyeede sacuudi carabi ka shaqeysatay haysata shaqan aaday guri carbeedan ka shaqeeyahay hooshii markaa bugoo guriga nadiifiyo waxaan ii dhinna dhar feeres ii dhinna wallaahi oo billaahi oo tallaahi ya kuure magaca ilaahay ma taa wallaahi inaan hal beena ku dareynin dharkii feerada markaan u istaagay ee saladii dharka ku jirta maaha soo dhigtay iyo miiskii dharka lagu feeraayay maaha soo dhigtay ninkii guriga lahay gadaasheedu intuu soo fadhiistay ayuu xabad sagaara shitay waxaa erayaa aqi ish bagaa eray meeshaan dharaan ku feerayha maxaa kuugu dhacay maxaa si kaa eh maxaa gadaasheeda u fadhiisatay aslan wuxuu eray ma gurigayga wuxuu ku meeyoray ma gurigayga igu xukumee wuxuu rabiyaa markaa rogmaha u dharka soo qabsahayo iyo markaa dharka feerayhayo inuu meesha iga daawado waxaa dhaha gurigaada kulumalihi daruufa i keentay ilaahana israaqada biciyo waa nin carbeed waxsaas iludo laba naagu qabya naagtiisu meesha fadhida wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaana kelmad ku daraynin kelmad aan ku daray mala soomaaliyo dhanayna haysataa gadaasheedu waxaan dhaha aniga dhar feeray maayo ar waan ka tagayaa israaqada ilaaha bixiyo naayaa wuxuu yiri haddaad qaymi leedoo yiri qaymi leedoo yiri ya haddaad qaymi leedoo yiri gurigaadaa joogi leedoo yiri haddaad qaymi leedahay baladkaadaa joogi laheed aslan waxaa ar adduunku waa talka ayaa maa eray qof walbana daruufta way qabaheeyaa eray qof walba daruufta way qabaheeyaa eray ee ma rabtaar xurmadaada ina gadaal laga fadhiisto oo saad ku dhahdoo yiri way dilitay wuxuu yiri xurmadeeda maa ani wuxuu yiri rijaal gurigiis ka shaqeysa yiri way u gaartay dadkoodaa gaarsiiyey madaxdoodaa gaarsiisay dadne hadda la soo wadayaahoo fiisal lagu soo qulqulaa waxaasa sheekh saxiixay fiiso hadda lagu soo qulqulayaa kalagayaa inta ooyo meel fadhiistay an waxaan dhahay ilaahow rabbiyow itixaana socdo itixaan oo ummadda soomaaliyeed ku socdo kaligaa ma oho itixaana socdo inta meel fadhiistay aan waxaan dhahay ilaahu qadaamo wax iga fiican ilaahu waa isii kartaa er qadaamo wax iga ajir badan ee iga qeyr badan israaqad iga qeyr badan qadaamo waa isii kartaa dhahay wali isii kariyaa itixaana socdo waagee nabi maxamed salawaatullah caleyh ee yacni diintan lagu dhibanayay diinta dadka lagu dili jiray waxaa ka mid aheyd dadkii la cadaabayay gaalada dilaysayd waxdeeda sabar aale yaasir a ka mid aheyd aan soo xasuustay waan sabraynaa dhibaato walboo na gaarto soomaali waa sabraynaa waxa maanta naqasayna waa carab maanta waxay madaxdeyni ka daba ordayso ay ka daba ordayso ay ka daba cararayso wallaahi waa carab waxa qamadiga dhacay iyo waxaga laga tuugsaayo waa carab waxa intaas na gaarsiiyo waa carab ya waan carab waxa intaas na gaarsiiyey ee soomaali ka kici laadahay madaxdeynii aan wakiilanay horta waan sabraynaa ummad soomaaliyeedaanano muslim eh wax allaalo wixii nagu dhaca waa ku sabraynaa wax allaalo wixii nagu dhaco sabar sabar maalinta yoomal qiyaamane wallaahi oo billaahi oo talahay ayakaa la weydi doonaa ayakaa xujo ku naqan doontaa dhibaatadana haysato al-shabaab waxaan leeyahay ilma adeerayaalow haddaa dad muslina tihiin haddaa diin u dagaalamaysiino haddaa ummadda soomaaliyeed ka naxaysiino ilma adeerayaalow hubka inta dhigtiin qabiilada la heshiiya imaanka allah dhiinka qaaday wallaahi billaahi talaa la heshiiya amiiradiin waana dhagaysatiin waana maqashiin wax walba nagu maqashiin meel walbo soomaali ku dhimata waad u jeediin dhibaatada na haysato waa u jeediin qabiiladiina inta la heshiisino hub ka dhigtiino oo dowladda dhinac ka istaagtiino oo xaaraamiyaashan meesha iskugu arureen oo biriga lix nin waay lix nin kala reebi ma maamul goboleedyada iyo kuba madaxda qaranka soomaaliyeed iyo madaxda federaalka kulli waa xaraamiyaal oo xaraamiyaal oo xaraamiyaal eh
ayako qoslaayo ay dhibaatooyni iyo dibkeeno uma jeedano dibkana haasto mid maamada hooyada gudaha dibka ku haasto iyo tii dib jirta dibka ku haasto iyo dhibaatada nagu haysto ma fiiriyaan oo jabkooday fiiriyaan maalinta qiyaamana wallahi oo billahi tala wax idin saamixi doono ma jirto waxa idin saamixi doono ma jirto dalkii naga qaxisteen dhibaato noo geysateen wax walba nagu samaysteen ani waxaan leeyahay al-shabaab haddaad diin u dagaalamaysiin oo ummadda soomaaliyeed ilaahay ka cabsaysiin ummadda soomaaliyeed ka naxaysiin qabiilada niigala hor keenay ee maanta laysku mashquulshay ee hantida soomaaliyeed in la dhaca la rabo ee ummadda soomaaliyeed in god la giriyo la rabo ummadda soomaaliyeed inay gaadkeedii iyo wixii shaseysa inay yacni badar yacni nin jeebkiis inuu ku gata rabo hantidayna oo ma guurtade ee dhulka ku jirto tii biriga tiil waa la dhacay wixii dhamma geedihii waa nagala dhacay waxaan maanta shisleyna shidaalka yar ee ku jiro dhulka ilaaha og wuxuu dhan yahay iyo wax ku jiro ilaaha og masiiba allah tusee masiiba allah tusee maanta waxay rabaan idinka mashquulka la mashquuliya qabiilada ha umalaynina xasan qabiilada mashquulka oo mashquuliya ma aha dagaal shabaab ma aha waxo annaka inuu shasheeyana iska ilaaya halka shabaabka ikin haynibo in laysku laayo ee laysku mashquulshay hantidoodana xalana lagu dhaco wallaahi waa ayaan darro waa ayaan darro war waana maqashiin waana dhegaysatiin waana aragtiin waa aqli waa leedihiin maskax waa leedihiin dad soomaaliyeedaadtiin ibaaka allah idinka qaade ilma adarayaalow saanna ma afacayse wixii dhinaha ee anaka rabnay ee rabnay ee yacni isdhahayna soomaali gaadkaadow ahay maanta in xalalo lagu goobeeyo ee liira toban iyo laba ceel aa inta qodanno aa waxaan leenahay aa dadka badarka siina badar waayd badar qamadii dhacay iyaanu soo iibeynaa ka dhacday shirkadan ilma adeerayaalow ilma adeerayaalow dad muslimaanahanay islaanaan sheeganaa raggaynii waa kan raggaynii madaxda ahay waa kan hooyada oo haysa ma fiiriyaano hooyada ilmaha laga qaata ma fiiriyaano dhibaatada na haysata ma fiiriyaano waxa nagu dhacaya ma fiiriyaano ilmahayna dhammaahayna ma fiiriyaano dadkeenii soomaaliyeedna ma fiiriyaano imaanka allaha ka qaade xaggeed u jeediin ma ilmihiina aa ilmaha soomaaliyeed ka fiican ma dadkiina dadka soomaaliyeed ka fiican ma yacni ma aaminsan tihiin soomaali maanta soomaali maanta dalkeeda hadduu gumaysi galo adiga oo madaxweynaha ah sharaf iyo wanaag ma ku noolaan doontaa wanaag iyo sharaf ma ku noolaan doontaa ninkii dalkiisa gadaad tahay ilma adeerayaalow adduun waa laga tagayaa aakhira loo socdaa annaka waa safraynaa dhib ma laho waa safraynaa dhibaato walba nagu dhacdo iyo dhagxumo walba nagu dhacdo iyo kalaan walba nala yiraaho wallahi waan safraynaa waan safraynaa waa safraynaa ilaaha qaar ku maqan hana lacaayo wasaaqiinaatiin hanala yiraaho jidadka markaa socotiina sharaf malaydiin hanala yiraaho dheg xumadha xataa aan dhegaysano wixii la raba hanala yiraaho waa uu bilaaadda afka baxay ilaahayna wuu noo jeedaa israaqatraasinaananana wuu noo jeedaa dulmi inaanu usoo bixin wuu u jeedaa ilaahay wuxuu naga dhigay itixaanka nagu socdo waan yacni waan waa waxaynaa nolosha dhanba waa itixaan nolosha dhan waa itixaan marka ilma adeerayaalow ilma adeerayaalow soomaali maxamedey waxaa idin leeyahay sharaf haddaad leedihiin ninkiina madaxda noqdo ayaa horta cadow ku tihiin waxaad tihiin haddaanu cunaynin waa daadixa waxaad tihiin ma garab istaagtiino shasheeyo u shaqaysaad tihiin madaxaad u fooraarisiin meesha rabtiin jooga anaga idin dhihima qabyaalad iyo qurun iyo waxaa meel dhar jirna isku kala socdiin ninkiina sharafta leh gabadha hadda la dilo allah u naxriisto ilaahay janna firdows allaha ka waraabiyo kooxumo gaal ahoo wasaq ahaa dilay gaal iyo wuxuu yaha maaqaane ayaa dilay waxaa loo dilay wax badan ay gumaysiga ka hadashay wax badan dhibaatada garoonka ka jirta iyo waxaa lagu haayo soomaalida joogto adigoo waddankaada joogtay maxaa amxaar ku dhex dhigo garoonkaada uu ilaaliyey sharaf darrada nahaysay ka mid tahay sharaf darrada maamul goboleedaa tahay oo ka tirsan etoobiya maxaa kuu keenay
إن ماشي أو بنجي أشاد أمحار جوكتو أي مال والبو أمحاركو جوكتو ماشي بعص برق الله بع أمحاركو جوكتو ماشي اللي قدولا أمحاركو جوكتو ماشي نعفي قلت أمحاركو جوكتو أديك الصومالي قاسكو قبطي أديك الصومالي قا شيدان قاسكو قبطي توفيق ملهن أو تلا ملهن أو إسراع ملهن أو قعان ملهن أو وحنا ناي دتك دتك أقوه سي دنو دنا ناي dadka dadka dunida ugu hoose hadda tagna dunida dacaladeeda hata ma garana ina israacno ma garano meelaha qaxweysiga waxaan u fadhanaa reer hebal reer hebal xafadaha u kala degna reer hebal ayaan xafadaha u kala degna anaka isbasaasna dhaxdayni hadda tagna wadamada gaalada anaka isbasaasna isxirno wax walba isku qaban tagana Soomaali ugu tagna gaaladii ula tagnay annaka isdulmino Soomaaliya geesi ah Soomaaliya gobadon ah Soomaaliya waxa ah aniga ma bayeelayibo ma yeelay qabka loo socdaan u jeeda wallahi inaan yeelaynin gobanimana ma naqaano sharafna ma naqaano qaymina ma naqaano waxa naqaano ma jirto Soomaali Maxamed sembirna saana noola cunaya saana noola dilaya ninki hadle dhig ku hadlo waa la dilaya gabadhi hadasho waa la dilaya ki wada jirka hadlo waa la dilaya ki bulshada wax u sheego waa la dilaya saan leenahay anaka isbasaasayno anaka isdireyno anaka reere wal isku haysano anaka luuq walba isku la jirno anaka xoolahayni la dhacaya anaka kalunkayni la dhacaya anaka badayni la dhacaya anaka macdantayni la qodaynaya maali walba reere wal isku haysayna reere ay isku haysayna hadoon ilaalay dareenaga ilmadareyalo Soomaaliya xaqi loo jeeda an waayaba wax loo jeedo malo marasti haweenki caruurti baabaceen meel walba nagu qursaday.